safar howleedkeena ayaa salka ku haya oo korgelida dadka u hayaamay dhulka xeebta kulaala ee bariga gobolka mudug oo ka horeysaynka roobka dayrta waxana safarkeena hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka mudug oo ay weheliyaan maamulka deegaanka Ceeldibir oo marin iyo roob ku galba oo meelaha roobku ka daay hayaanka reer guuraaga ayaa ah mid aan la qiyaasi karin waxana halkii kilometir ba isku arkaysan boqolal qoys oo ku sii jeeda halka laga sheegay in raxmad Alle ku hortay kuwaas oo adeegsanaya gaadiid iyo awrka loo raray sida daanlaha waxana marka Ceeldibir aad dhaafto wax ka yar 7 kilometir aad arkaysa habqanka reeraha gaadiidku ku daadshay bacad ka afkiisa iyo kuwa socon waayay ee geedigu dul marayo waxa kaliya aan ku caawin karnaa ayaa ahayd afcabka iyo timir aan badnayn oo aan siinaynay kuwada daran sagaashan kilometir oo dhinaca waqooyi bari aan uga safarnay deegaanka Ceeldibir waxaan deegaanka qaranre kula kulanay dad iyo meelo kala duwan isaga soo hayaamay iyo kuwii deegaanka waxaan halkaas kula hadlay gudoomiyaha gobolka iyo maamulka Ceeldibir oo kula dardaarmay inay isgarab qabtaan qaar ka mid ah dadka masaafada dheer ka soo hayaamay iyo kuwii deegaanka ayaa nala hadlay deegaanka laan waalay baan u dadkii ka soo anbalay baan ka mid ahaa dadna waa kici waado meeshii buu ku haray dadna haddii la kuuroon yahay halkaas uu u soo fanaayo halka aan ka midnahay maqluuq fara badan dhinaca xagga galgalad ila miracawleed illa ma haddii la kuuroon yahay galnisoor kuwad ila baxda gaabo moqor baalkii la yiraahdo doktor kasoo jeesay xuduud kasoo jeesatay ila qeydaro illa ma bajeele iyo hawada u dhaxaysa halkan haddii la kuuroon yahay ilaa inta la og yahay qarqoora ka soo jeesata xagga saxquruun ay u xogto intaas maqluuq yahay needka ka soo jeeday halkaas baad la kuuroon laga soo fargeegtay oo qof fiican dhameed haddii raaci jireen waa soo raacay oo lagu soo dhameedki soo fursay kii haddii la ku ciwaadan meeshii buu yaalaa ilaahay ma taqaan mar walba ma taqaan ayaan baryayna sagaana kaafin kara wax ilaana siiyo waxaan ahayna wax naga afci ma hayaan dadka muslimaanka walaalaha haddii la kuuroon yahay meel kasta jireen qofkii wax ku caawin kara meeshaas biyo la'aan iyo biyo baad intaba ma taqaanaa waa looga baahan yahay xagga biyo ugu dhibaato badan yihiin haddii la kuuroon yahay waddankii waa laga yimid ma garanaysaa haddii wax laga qaadan jiray waa laga yimid meeshii haddii la kuuroon walaalaha uu nimid dad ma taqaanaa meesha tacab ku haya balaaga yaryar oo yara shaandhooyina ayagina dadkii ku soo dhaweeyeen wixiina wax ma taqaanaa hadda oo yar weeye waxa weeye maqluuqa meesha isugu yimid haddii waxa lagu miisaalin karaa koronkoodii dayrtan dayrtadii kale dhulka socotay oo qofkii arkay waxa ahaayeen ilaahay qaaliga ahaa xisaabi kara wax kale ma xisaabi karaa dhibaatadaasi waxay tahay horta muhiimka ugu horeeya waa biyo la'aan iyo weelkii lagu shuban lahaa oo aan lahayn baraag ma leh meel lagu shubto ma leh dadkii waa ahaa bal ma leh waa baraag lagu shubto waa baag lagu shubtay biyo dhibaatada u horeysa daaway u baahan yihiin raashin bay u baahan yihiin hoos bay u baahan yihiin meeshu bannaan weeye dadkii iyo dunyadii midna ma leh waxay dugsadaan xooluhu ma leh meelay dugsadaan dadku ma leh wax kasta loo baahan yahay ilaahay baa baahi tiri kara dadkii waxaa nahay meeshaan xoogaaga roobka oo ka daayay uu ka kordhay baa nahay odayaashoodii baa anigu aan ka mid ahay dadkii meeshaan ku haray oo meeshaan joogay roobku ka kordhay awalna waxaan ku nooleyn booyado 150 oo 20 fuusta qaada oo 150 dollar lagu kireeyo aan markaan ka horna meesha kusoo gaarno ku noolay haddeetana xogaagan baa loo daay baraaga meesha waxaa ka samaysan 15 inay dhayihiin iyo kale aan ogeyn wadankan ka samaysan biyo waa galeen oo biyo waa ay galeen dadkii odayaashii meeshaan joogay baa nahay uma aana qaadan inay anaka noo galeen ummada timid waxaan idi abeeyaa haddii ay isku yimaadeen hadda waxaa noo soo hormaray baabuurtii iyo caruurtii iyo arigii doonka ahaa iyo wixii baa noo soo hormaray dadkii la qaadi waayay xoolihii kale weli waa soo socdaan waxaan nidhi qoloba baraagaha inta lagu kala furfuro inta xoolihii imaanayaan hasii kala dhoobnaadeen caagadda beelaha ku sii qaateen xoolahaasu markay soo gaaraanna geesaha ka degeen waxbaysan anfacayn oo wixii waa lagu yaryihiin maahane toddobaad inay lagu gaaraysaan laga warqabiin dadka meeshaan yimid nin baraagtiisii gaar inta u dhigtay
وحكي سمايستر ولا عدو أمان تكنه ولا تدي يطلق كل سجسات من الله ما أركو بيهلك أسمين مرهيان وحكي لو صوها ردت كأنه كمشان شغلي وحنا وحكي قبل كريم حالي مركي أي مشان كينين باور كوكينين باور كينين وسكال لفت وهي ماشي دوري ساكي وحا نبم دام مشو نكون لشوغو وكان لكراي كوي نعقد جنا ساكا او تيدي بان تسيا وحاني دور او نتوكو سو قادين عارقا كو حاري كوي كريتو او يريو براغو مدى قولو مير كريان دقنا وحاني انتوى يتين او تي كورا سيو بيو براغي انت ادي براغا او سو قادتا قان قبط كان نكا نحدا ناقوا اسكتشنا لكن وحا او قبان كراوا اسكوا يربا gudoomiyaha deegaanka eel dibra xasan cali xasan ayaa ka warbixiyay xaaladda ka jirta deegaanadan loo soo hayaamay waxa loo baahanyahay gurmad degdeg ah ay ugu horeeyaan biyo oo ay ku xigaan caafimaad oo ay ku xigaan hoy meesha waa banaan xoolo xariyo ma leh ma ahan xoolo oo u walbartay inay iska fariistaan banaanka waa xoolo ka yimid sida odayaasho sheegayeen meel dhir leh badidoodu meel kulul ka yimid meesha waa qabow waxa suuragal inay sa wax tarin banaq ay daaqayaan xariye ma leh dadkii hooy ma haystaan saameynta caafimaadka waxaan arkaynay dad badan oo bacadka dhexsan maraynay meelo waxaa jira galdaan la yiraahdo biyaha fariisa ay dhanaan yihiin biyihii iska cabay shumay shuban meeshii la yaala ninkii u gurmi lahaa oodagahana uu ariga inta ka harta soo wado ayagana ay meeshii yaaliin runtii xaalad aan caadi ahayn ba ka jirta waxaan ka codsanaynaa cid kasta awooda ku imaan karta iyo cid kasta wax bixi karta inay yimaadaan gudoomiyaha gobolka mudug Cabdiraxmaan Cali Diri ee Isxal ayaa ku baaqay in gargaar degdeg ah lala soo gaaro dadkaasi isagoo si gooni ah u hadlay dadka wax haysta u dhashay gobolkan iyo hay'adaha samafalka waxaan soo aragnay dad badan oo baabaasan oo jidka yaal yaala xoolo dhintay inta waragnay laakiin waxaan rabaa inaan baaq wixii aan soo arkay aan ka hadlo dadka la rabo inay wax dhiibaan aan u sheego maanta sidii culimadii iyo dadkii soo guuray iyo gudoomiyaha Cali Diri ay sheegeen dadka halka isku yimid inta jeeyay ka yimid waladii soo tirshay waxaan lagu qiyaasay ay xisan isku dhawayd dadkan abaarta iyo dhibaatooyada iyo keeray baa lagu qiyaasay tiray inta leegihiin biyana waxa leeyahay jacalna meel ma ay ku leeyeen hayna falaayo minuna wax walba waxa ay ku yimid biya hadii biya la waayo nolol ma jirto dadkan waxa la sheegay baraagaha baraagta ugu badan to shan toon fuusay qaada waana 413 toon baraagood baa khalqeegi midna waa la idin tirshay inta uu ka yimid waa 300 km isku weera 300 km ka soo hayaabeen dadkan halkaan baa la weeyay biyahaas waa loo baahayay raashin dadkan dad wax haystay ahaayeen xoolay lahaayeen waa dhaqan jireen abaar baa soo salkicisay meesha ay deynta ka qaan jireen waa ka yimaadeen dadkii ay macaamilka yaqaaneen waa ka yimaadeen kuway u yimaadeen ma ka fayn karaan saaka u dambaysana waxa aan biyo badan soo qaadno cilmi ka soo qaadno waxaan kale waxaan dhowr kartoona intii kale hore halkaa loo soo daad guriyaa wul midka magaalada jooga saas waxa la'aantii dadka soo xubsinaa ka dhamaareen oo dukaanka hayste midka halkaan jooga muxuu dhahay muxuu dheeriyaa baraasay ilaa abidu kale ku dheeriyaa kaliya waxaa loo baahan yahay in dadkan baad ay yaraan haddana bannaan weeye waa qabow hadda saacad duuran taaganahay waa dhamaanaynaa waa banaan dadkii xoolahii iyo dadkii markaa u baabaayeen in la helo shelter loo buustayaal la helo waa waajib waxaan markaa inaan u sheego dhamaan hay'ada maanta hay'adii aan ka qayb qaadan karin dhibkan jiray ee surveyn iyo xol buug marmar soo noqonaysa anaa goolkay oo ogolaan weyn anaga tagaysa meel kale aadaysa resource-ka maanta ay hayso oo gacanta ugu jira inay u wareejiso abaartan rabnaana muddo dheer baan qaylnay bishaan dhammaatay dhexdeedii bay ahayd waxaan shirarka la galnay sarfeyn baa weli ugu jira dadkan waa baabaaya wax shaqayn kara maa waxaas marka inay naga maqnaadaan baa dalin noogu jirtaa annaga dan waxay noogu jiraa inay naga maqnaadaan madaxa naga saraysana waa ku dacweynaa waan u sheegnay hadday maanta ka qayb qaadan waayeen waxaan dhibka hadday maanta naga qayb qaadan waayeen madaxa naga saraysana u sheegaynaa waana ka saarayna wadanka waxaa soo arkay dadka ehelka dadka ruwa deeha fiirina hay'adna fiirina dadkina fiiriya Saadiq Suud Nuraad yahay telefishinka Galmudug Gaalkacyo.